maraxada naftaada kula weyn mise ilaahay amarkiisa kula weyn ilaa xilligan salaada subax leeynagu yeedhay waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan waa xilliga nabigu yiri shaydaanka ayaa qadaadkiina 3 guntin buu ku guntaa markaas mid walba ku dul akhriya uu yiraahdo habeenku waa dheer yahay iska seexo haduu muuminku habeenka uu kacabu nabigu yiri oo ilaahay xasuusto mid baa furmaysa buu nabigu yiri kaleey salaatu wasalaam haduu waysa qaatana talabaad baa furmaysa buu rasuulku yiri haduu salaadii tukadana ta saddexaad baa furmaysa waagu qofka wuxuu u bariyaa buu nabigu leeyahay isagoo qofkaas nashaada isagoo furfuran oo faraxsan oo qalbi furan oo diiniya adduunyo wuxuu ku dhaqaaqaba ma aragtaan ilaahay u barakaynayo ilaa salaada subax buu soo tukaday wa illa buu nabigu haduu qofku habeenkii ilaahay uunan xasuusan salaadana uusan u soo kicin muxuu kaca khabiith an-nafs isagoo naftiisu ay xun tahay buu kaca buu nabigu oo kaslaana oo diiniya adduunyo aan waxba qabsan kareynin dadkana aynan isla socon kareynin waayo ilaa markii ilaahay buu dayaco waa taariku salaad raaxadaada ka kac marka aad maqashid as-salaatu khayru min an-nawm Umar waxa kooma lagaga soo kiciyay oo dhalmaday waxa lagu soo kiciyay ya amiir al-mu'miniin salaadii baa taagan oo kacay salaadii waa ma ku jiray maana tukan ma rakaacad baa ku hadha lagu yiri markaasuu xidhay oo galay haddana oo dhacay haddana waa uu soo kacay ma tukan baa lagu yiri ila uu dhig baxay haddana rakaacadii uu xidhay oo dhacay uu soo kacay ma dhamaystirin haddana mar saddexaad buu ku celiyay imika ma tukaday buuro ha rakaacadii waa dhamaystirtay baa lagu yiri la subaxii buu tukanaya hayde rakaacad baa u hadhay إن كان عندهم مدح وريرة بقول جوجين بالصلاة ده ورعاه ذي النبي عليه الصلاة والسلام نك داوع الجهاد كلا جو صور داوعي أيا جار كي سكو أورنجري الصلاة ده جمع عمر كي أتجي إنسان كلا يقربها هاي قبطة نك داوع الجهاد كلا جو صور داوعي أيا جار كي سكو أورنجري الصلاة ده جمع عمر كي أتجي إنسان كلا يقربها هاي قبطة markaas safka la joojinayay isagoo dhaawaca isagoo buka kana madax horeer ba salaada maanta nooga tagaysaa madax horeer iyo xumad yariyo Umar markaas uu yiri ninka mididay geliye kumuha markaas lagu yiri waa Abu Lu'lu'at al-Majusi ba ku dilay ba lagu yiri markaas uu yiri ma Mughira ibn Shu'ba adoonkiisi ha waan uga digay buu ninka magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa warninka naga ilaali laakiin iska daabuu aniga maanta nin gaal ah hadaan gacantiisa ku baxay waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yiri waliba ninka sida aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaayay ninka adoonkiisa ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliyo ku dadaalay buu war xaqiisa naga ilaaliya war miskiinka hadiyaan la dulmin وروحي سيسكسية إذن عمر إلهي شهاده سيئي قصرقي جنة كويا علينا إن شاء الله أوهلي